waxaan aad u jeclaa inaan madaxweynaha arko qaranka maxamed cabdulaahi farmaajo. xaqiiqdii xafiisyo kala duwan iyo agaasimiyaal kala duwan iyo shaqaale kala duwan waa la kulmay, laakiin dadka ugu badan waxay weydiin jireen madaxweynaha ma lacag baad ka rabtaa, ma mareexaan baa tahay, yacni iyo waxyaalo aan markaasi dhiirigelin ama ku faraxsanayn. gabadhan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Fallis Saalax Axmed waxa ay ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wardheer, waxa ayna nolosheeda khatar u gelisay sidii ay mar un ula kulmi lahayd madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo. isla waqtigiiba waxaa laga geeyay Jircow, xabsiga Jircow oo laygu xiray Jircow. waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar. saddex sano iyo bar ayay dadaal ugu jirtay sidii ay ula kulmi lahayd madaxweyne farmaajo. waxa ayna samaysay farsamooyin ay islahayd waxay ku sahlayaan la kulanka madaxweynaha, balse qaarkood ayay xabsi bilooyin ah ku mudatay sida ay inoo sheegtay. Fallis oo nagu soo booqatay codka Bariga Afrika ayaa nooga sheekaysay qayb ka mid a dhacdooyinka ay la kulantay muddadii ay madaxweynaha raadinaysay. waxay arrintaasi ahayd waxaan maalin ku go-aansaday dadka baan sheergareeyay sidaan madaxweynaha u arki lahaa. asxaabta kala duwan waxay dhahaan Fallis video iska duub, fariin u dir, laakiin intaba waan ku soo daalay. laakiin markani waxay ahayd go-aankii ugu dambeeyey aan ugu tegi kara madaxweynaha ama anagoo rajay dhigi karay. markaas waxaan sameeyey inaan process samaysto, aan dhaho qorshahan samayso Fallis, qorshahanaad ugu tegi kartaa madaxweynaha. qorshahaas uu ahaa inaan dhaho madaxweynaha waxaa jirta ballanqaad uu sameeyey sida qarax oo kale, inuu qofkii qarax sheega inuu madaxweynaha loo geyn karo uu madaxweynaha arki karo. laakiin anigu qarax ma heli karin, qaraxna ma keenayn. laakiin waxaan is irihaa dadka kuwaan kale aad samaysida madaxweynaha waa lagu geyn karaa. tilka waxaan is irihi Fallis, waxaad samayn kartaa adeerka xildhibaanka waad u tagtay, waxaas dhihi kartaa haddii aad adeerka waxaad dhihi kartaa adeerka inaad niman tiraahdo way ii adeegsadeen niman, waxay dhaheen nimanka adeerka dil oo qarax yacni gurigiisa geey oo kale. haddii aad tiraahdid niman baa u dhe ii dhaartay aniga, waxay dhihin adeerka dil oo kale, dowladdana la wareegto la shargarayso, yacni waxay ku arkeen qof wanaagsan oo badbaadinaya adeerkiisii nafsadiisaba oo dadka dhiirigelin u samayn karaa. marka just kalena madaxweynaha waa lagu geyn karaa. waxaan sameeyey, waxaan tagay guddoomiye degmadii waa bar ii ahayd oo ii dhaweyd. markaasi waxaan u tagay taliyihii halkaa joogay. taliyihii waxaan u sheegay inaan taliyay niman ii dhaarteen, laba nin subaxii saaka ayaa ii yimaadeen, igu dhaheen adeerka xildhibaanka ahaa soo dil oo gurigiisa qarax gee. anigana aan soo shargareeyay, waxaan rabaa inaad adeerkan ii badbaadisaan, anigana ii badbaadisaan nafsadayda, sababtoo nimankaas way ii dhaarteen, anigana way ii dilayaan, adeerkina way dilayaan. taliyihii wuxuu igu yidhaahday haye, waan ku badbaadinaynaa nimankii halkay joogaan. waxaan ku gurigayga meel u dhow bay igu ballamayeen, shan saac oo berito jimco ahayd bay igu ballamayeen, halkaa igu imow bay igu dhaheen. shan saac kadibna baan rabaa inaan laabtii qaad u qaado, laabtii guriga u geeyo. taliyihii wuxuu igu yidhaahday waxba ha walwalin, ciidan baan kugu diraynaa, meeshaan geynaynaa, alaabta la qaadayaa, markaa kadibna waa lagu badbaadinaya. waxaa taa gabar fiican oo madaxweynaha loo geynayo. xaqiiqdii waan farxay oo waxay ahayd fursadii ugu qurux badnayd aan arko markaasi. yacni waxaan isiri madaxweynaha waa lagu geynaya, laakiin ma isdhahayn ba wuu isbedelay wax walba. markii shan saac la gaaray, taliyihii wuxuu igu daray ciidan dhar cad ah, meeshii baa la geeyey oo lagu daatay. anigana waxaa lagu yiri meesha fariiso si nimankii kugu yimaadaan. shan saac markii la gaaray, nimankii waa la waayay, sababtoo nimanki wax jirmay bay ahaynba. ciidankii way waareereen, waxay isdhaheen maxay tahay wax khaldan, gabar lama soo wicin, lamar lagama hayay nimankii, mana aysa imaan. aniga waxaan isiri Fallis, sideed uga badbaadaa sheekadaani oo dhexbaxdaa madaxweynihiina lagugu geeyaa. taleefoonkaygii baan soo qabsaday, dhegtaan saartay, waxaan isiri waxaan yidhi nimankii bay soo wacay, waxay naga soo wiceen lamar noo lamar ah. berigaas waxaan maqli jiray markaan imid Muqdisho, waxaa jira lamar noo lamar oo al-shabaab dadka soo wacaan, yacni argagixisada ama waxaas kale. lambarkii baan isiri Fallis la wadaag. marka lambarkii baan dhegta saaray, waxaan yidhi nimankaas way soo waceen, waxay naga soo waceen lambar noo lambar ah. waxay nagu dhaheen waa fashilan sheekadaadii, niman baad u sheegtay, kumana hirgelayso waxaad samaysay, waan ku dilaynaa camal. haddaad sheekadii aad sheegtay waan ku dilaynaa. ciidankii way soo kaxeen, xaafadeedii bay keeneen, waxay dhaheen insha allah waxba ma dhacayaan, nimanka anaga keenayna oo ku badbaadinaynaa. isla waqtigiiba adeerkii oo markaas baxay oo yimid yimid oo soo laabtay, adeerkii wuxuu yidhiday gabadhani waa al-shabaab, nimankiina ayadaa la shaqaysa, haddii hadda keeni weysana ayadaa la dilayaa oo yacni loo haysana ilaa ay keento nimankii. dowladdii ku saldhigaa soo wacay, anigu gurigayga jooga, taleefoonkayga soo wacay, waxay igu dhahen Fallis xaggee joogtaa, waxaan kuri gurigan jooga taliye, noo imow bay dhahen, degmada nooga imow. degmadiibaa nagu tegay. markaan degmadii ugu tegay, waxay igu dhaheen adeerkaabaa dacwo kuusu dacweeyey, waxay dhahay gabadhaasi waa al-shabaab, waxayna la shaqaysaa nimanka al-shabaabka, nimankiibaa lagaa rabaa meesha aad geysay. xaqiiqda anigu nimanka ma aqoon, waxay iga dhanba waxay waxaan anigu suukan keensaday.
waxaan ku urtay aniga nimankaas ma qameel jiraan mana garanayo sawta aniga waan waayay nimankaas aniga in la xiro waan rabay laakiin wuxuu igu yiri adeerka uu soo dacwayay wuxuu ni jirco loo gudbay gabadhaasi isla waqtigii waxa la geeyay jirco oo xabsiga jirco oo leegu xiray jirco waxaan ku xirnaa hal bil iyo bar Felis ayaan wali ka qoosan la kulanka madaxweyne Farmaajo oo muddo 3 sano iyo bar ah ay raadinaysay waxa ayna haatan dalbanaysa in loo fududeeyo sidii ay madaxweynaha ku arki lahayd Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye codka bariga Afrika Muqdisho Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom